waa aniga maxamed duraan oo maanta dalxiis ugu soo baxay magaalada maxamed ayahay labo saxaabey waa in salaamayna asxaabta salaamay meel walba dunida ka joogtiin maanta magaaladu waa ka soo baxay xaafaddu waa lagu caajisay marka vlog aan maanta aan idin soo habeynayaa magaaladii isli waa ka soo dhex baxay bal soo socod wanaagsan vlog macaan aan idin soo habeynayaa magaalada ayay ka shidan tahay soo socod wanaagsan daawadayaal waa asad oo markii ugu horeysa uu fuulay lift soconayo asal igu dilo laasim markaboodkan yarkaan rabno hadda inaan marno markaboodka oo lagu sii cararay imanka waa kuwaa waa iga tageen maxaalada
way dhamaan asxaabta meel walba dunida ka joogtiin. Waayahay asxaabta meel walba aad dunida ka joogtiin, waxaan idin leeyahay maalinta iyo habeenka idin wacnaado. Vlogii maantana waxaan jeclahay intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Hasde waxaan leenahay vlogii halkaas ku leeyahay dhammaan soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, iska barta meeshaan waa mool shidan oo macquul ah. Waxaan leenahay soo dhawaada asxaabta habeenka idin wacnaado. Okay, habeena noo tahay, hadda habeenaa la galay. Vlogiinina intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaan dib u kulmi doono asxaabey, waxaan filayaa inaad muuqaalkan xaqiisa sii doontaan oo like iyo comment aad ka bixi doontaan, asxaabtiina aad la sii wadaagi doontaan insha allah. Ugu dambeyntiina waxaan ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.